النظافة نصف من الإيمان نظافة وإيمان كبر كذا عليكو وحاو كم يدهي وحيابها اللغو نظافة يعفكا بلشد الصوماليات نسيها هذا وسيما شو نبينا محمد نحريش نبيت قليل كوركيس الله يلي وحاو كدر دارميه إن لبضي عليك أما السواقا مقالة مقدشو يقيبا كم إذا قبل هذا الدلكا waxa lagu iibiyaa cadayga maanta ayaan waxaan booqday goobaha lagu iibiyaa cadayga waxay indheega qabanayeen dad aad u fara badan oo cadayga iibsanaya dadka cadayga ka soo gura duurka ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan cadayga markay soo gurayaan iyagoo mararka qaar la kulma dugaag dad cunaa qarkood oo markii cadayga la keenay kadib ka sii qaata ayaa waxa ay sheegeen in caruurtooda nolol maalmeedka ay ugu raasadaan iyagoona tilmaamay mararka qaar dhibaatooyin xoogan inay kala kulmaan bulshada ay cadayga ka iibinayaan waa kuwana qaar ka mid ah dadka cadayga ka keena duurka iyo kuwa markii magaalka la keenay ka sii iibsada oo mikrofoonka TV-ga caalamiga ay kalsan la dhex qaadnay cadayashan ka mid ahay dadkana si fiican bay yaqaanaan horta sideedaba horta shaqo fiican aad baan u haynaa oo dadku u daraysa adii qofka uusan cadaysanin wax dhadhana ma helaa raashin kataa dhadhan ma ka helaa laakiin dadka mana oga in aan habeenada qaar gaajo ay ku socdaan dadka maarta waxaan u sheegaynaa bulshada xibanta annaga aan hayno laakiin aan waxbana loogu tarin baan u sheegaynaa waxaa kale u sheegaynaa cadayga faa'iido badan baa laga helaa qofka faan ayuu ku helayaa haddii uu cadaysto waxaa kale u sheegayaa qof ayaad caday ka galaysaa wuxuu ku leeyahay gobolkan miyaad iga siinaysaa 5,000 gobolkana maarta dhibaato badan baa loo samay qofka garabkiisa hadduu ku keeno baawar uu soo saaro uu waayo dhibaatooyin badan baa laga helayaa anaga dadkii xaafadaha geehaya oo inta ka qaadayaa nahay haa wallaahi nolol maalmeedku wax yaraa laga helaa intiina jijooga shaqa ma jirto meel laga shaqeeya male hadda meeshii aan rum aan ka jijibiyahay maan joogaa yaa rumaan soo doon waa jijibiya waxaa iyo dhaal yaryar ahaayaa ilmo yaryar oo caruur ee ahaayaa oo agooman ah marka wixii laga helo nolol maamulka aa loogu shubaa dabkaa lagu shidaa waa ka samalaynaa meynka neebsa lahay oo nin oda ee ahaa meynka neebsa lahay oo aan joogaa hadda rumaan soo doona waa jijibiya nolol maalmeedka jikidaa loogu shidaa adiga wax alla waaynin waa adag waa 200 qaadaa sebian markii la qaad cayaalka lagu noolahaa afar sidaa boqol maalintii 200 la gadmay tan boqol waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta ka tirsan iskaashatada cadayga magacayga hadda ku hormaro nuur xasan cusmaan waxaa ka ganacsanaa cadayga kala duwan waxaan u qeybinaa magaalada muqdisho qaar ahaan 17 degmo ay ka tirsan tahay gobolka Banaadir way cadayga xagee ka keentaan cadayga markuu horeeyso waxaa ka keenaa gobolada kala duwan sida Baay Bokol Shabeelaha Hoose Shabeelaha Dhexe Jubbooyinka intaba waa laga keenaa maxaa lagu soo qaadaa markuu xamar lagu soo gaarsiiyo xamar waxaa ku soo qaadnaa baawurta kala duwan sida gaariga caasiga iyo sida baawurta kale oo dheereeya sida oo baawurta waaweyn wallaahi dhibaato badanaa la kulanaa mararka qaar waxaa la kulanaa isbaaro kala duwan oo wadooyinka oo nagu qabsada qaar waxaa jira oo cadayga markay arkaan oo ka qaadanayo lacag baad ah oo dhahayo lacagtan cadayga uu gooneen oo ka qaadanayo oo haddaa kale meel gudbinayo dhahayaa jiro caqabad badanaa ka jiro wallaahi dad waxaa jira baadiyaha ka keena iyo dad waxaa jira magaalada gudaheeda ku kala gada dadka laba qeybay u kala baxaan dadka baadiyaha ka keena ay ku gadaan suuqa ay keenaan jamle ay ku bixiyaan dadka magaalada gudaheeda ku gadaana tafaariiq ay ku bixiyaan baqaarkana dharkaysan waxaa lagu iibiyaa cadayga jumlada waxaana laga keenaa qaybo ka mid a gobollada dalka gaar ahaan Baay Bokol Shabeelada Hoose iyo Shabeelada Dhexe dad fara badan oo quturyoon ka raadiya ayaa u soo doonta caday bulshada ku dhaqan gobolka Banaadirna ka iibiya عبد الرحمن كمبالا كلسن تي في مقدش